xariga siyaasigii dhibaatada uu leeyahay 20 sannadood ee Soomaaliland jirtay marka laga jaro 4 madaxweyne iyo barka madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay Soomaaliland samcad wanaagsan iyay beesha caalamka ku sameysatay waxa ayaan daraa madaxweynahan 6 bilood ee ugu dambeysay ee xukuumadiisa in uu sumcadda iyo wixii Soomaaliland ay intaaba ka soo shaqeynaysay uu ku dilo kursiga oo uu doonayo inuu ku sii fadhiyo maxkamadda gobolka Murdijje ayaa saaka la horkeenay 14 shakhsi oo isugu jira siyaasiin iyo wariyaal lagu soo xiray dhacdadii ka dhacday suuqa magaalada Hargeysa ee ay mudaharaadka ku soo bandhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland dhinaca kale Maxamuud Aadan Jaamac Galaal xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani ayaa ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee saaka la horkeenay ee maxkamadda waxaanu faahfaahin ka bixiyay eedaha lagu soo oogay mas'uuliyiintaasi waxa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Murdijje la keenay 14 qof oo xidhnaa ilaa 9kii bishii Juun mudaaharaadkii salmiga ahaa lagu qabtay 12 waxay ka mid yihiin asxaabta mucaaradka 12 madaxdii xisbiga wadani ka mida iyo afhayeenkii ama xoghayihii warfaafinta ee xisbiga UCID iyo 2 wariye muddaba waxaa soo badanayay xariga siyaasiga ah xariga siyaasiga ah ma aha ka siyaasiyiintu la xidho ka warbaahinta iyo saxaafiyiinta la xidhaa waa xarig siyaasi ah 14 qof ee aanu liiskooda bixinay iyo 4 maanta la sii daayay oo shacab ahaa oo lagu qabtay mudaaharaadka 8 kale oo weli saldhigyada ku xidhan intuba waxay ahaayeen arrin siyaasadeed iyay u xidhnaayeen waxa ayaan daraa in distoorkii xukuumadu ku tumanayso qodobka 72-aad ee distoorku wuxuu damaanad qaadayaa qofka muwaadanka ee la xidho ee la qabtaa inuu 8-iyo-4 saacadood gudahood xaq u leeyahay in maxkamad la horkeeno lana sheego waxa lagu eedaynayo taasi may dhicin khamiisteedii ayaa la xidhay sida qodobka 42-aad ee distoorku sheegayo waxaa loo geystay jirdil iyo dhaawacyo mas-uuliyiinta iyo shicibkaba waxaa loo diiday inay dhakhaatiir arkaan qaar xanuunsanayay dawooyinkoodii baa loo diiday ilaa shalaytana qareennadoodii may arag xariga siyaasigii dhibaatada uu leeyahay 20 sannadood ee Soomaaliland jirtay marka laga jaro 4 madaxweyne iyo barka madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay Soomaaliland samcad wanaagsan iyay beesha caalamka ku sameysatay waxa ayaan daraa madaxweynahan 6 bilood ee ugu dambeysay ee xukuumadiisa in uu sumcadda iyo wixii Soomaaliland ay intaaba ka soo shaqeynaysay uu ku dilo kursiga oo uu doonayo inuu ku sii fadhiyo waxa aanu xukuumadda ugu baaqaynaa cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa in 14-ka iyo kuwa saldhigyada ku xidhan oo iminkana loogu sheegay 8 la sii daayo oo la sii daayo waxa saaka lagu soo eedeeyay is-hortaag shaqo 2 qodob oo mid yahay is-hortaag shaqo iyo khalkhal ama khalkhal gelin amniga ayaa lagu soo eedeeyay dadkii arkayay mudaaharaadka salmigihii in si asluub leh oo wanaagsan ay u mudaaharaadayeen muwaadiniintii ka soo qayb galay way arkayeen
halka dhibaato ka timinaya waa xukuumadda iyo booliska oo adeegsaday rasaas oo adeegsaday gaas iyada oo aan loo baahnayn waxa aanu shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa xuquuqda dastuurku dadka siiyay inay banaanbax salmiye samayn karaan ayaanu ku taaganahay waanaanu bilaabaynaa haddii aan la sii daynin muwaadiniinta sida ugu dhaqsaha badan iyo si sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan aanu u bilaabaynaa banaanbaxyadii lixda gobol uga bilaabaynaa si joogto ahna u wadaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin xoogay hal su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo bal ka waran wararka sheegaya in xalay la rasaasiyey hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro warkaa waan maqlayay laakiin wax faahfaahina oo aan idinka siin karaa ma jirto waqtigan xaadirka xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa